Tani waa beled weyn daadad biyo ah oo ka dhashay roobab Ethiopia ka da'ay iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara bartanka beled weyn oo isbiirsaday, ayaa sababay in dad badan guryahooda ay ka barakacaan. Afarta xaafad ee beled weyn ay ka kooban tahay ayay biyaha galeen, dadkana ay ka barakaceen haba ugu badnaatee xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Waddada dheer ee laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha beled weyn iyo deegaanka Ceel Jaalle isaga kala gooshaya ayaa halis ugu jirta in gebi ahaan ay go'do, maadaama awoodda biyaha ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar ka mid ah bulshada beled weyn ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida xaalku maanta uu yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa jira, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdi Cali Geedi. Maanta haddaan ka hadlo fatahaadda magaalada beled weyn soo gashay, biyuhu dhammaan magaalada way soo wada galeen. Dhammaan magaalada, afar xaafadaha dhan, afarta xaafadood biyuhu waa soo wada galeen, meel u dhimana ma jirto. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer beled weyne iyo dadka Soomaaliyeed maxaa isdejiyaan? Magaalada beled weyne, haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag. Biyuhu waxay imaadeen shalay magaalada, biyihii kore guurtida ayaa imaaday, wax yar gudahoodna magaalada way la wareegeen gacan kuhaynteeda. Marka biyaha guurtida way imaadeen, dadkiina dhammaantood magaalada bannaankeeda ayay jiraan, saameyn xoog badanna marka asaga way samaysteen. Dad yar oo ku haray magaalada hadda ayay cagaf iyo ninkastaba karaankii uu ku baxayaa. Marka magaalada ka soo bilow Nuur Xawaad ilaa meesha loo yaqaano magaalada gudaheeda Cimloos, intaas biyuhu way siman yihiin. 15 cisho oo maamulka gobolka iyo guddiga gurmadka fatahaadda beled weyn ay wadeen dadaallo kala duwan oo ku aadan in daadadka biyaha ah ee magaalada ku soo foolka lahaa la celiyo, ayaa gebi ahaan guul dareystay, maadaama awoodda biyaha guurtada ah ee dhanka Ethiopia ka yimid ee magaalada ku soo wajahnaa ay sii kordheen saacadihii lasoo dhaafay, taa oo sababtay inay jabsadaan carratuurkii maamulka iyo guddiga ay dhigeen. Daadadkan iyo fatahaadahan ku dhuftay saacadihii lasoo dhaafay beled weyn ayaa ka dhigan in sanad gudihiisa laba mar beled weyn ay ku dhufteen daadad iyo fatahaado, walow fatahaadan sida muuqata ay ka yartahay fatahaadihii sanadadii lasoo dhaafay ku dhufanaya beled weyn. Dadka ka barakacay beled weyn ee haatan deegaansaday deegaano dhaca daafaha magaalada ayaana wajahaya xaalado kala duwan, waxayna u baahan yihiin gurmadyo ay ka mid yihiin hoy, raashin, biyo iyo caafimaad. Fatahaadan ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaan Soomaaliya laga soo sheegayo inuu ka jiro xanuunka halista ah ee COVID-19. Maxamed Ibraahim Siyaad, muuqaal maqal baahiyaha caalamiga ah ee kalsan beled weyne.